maanta waxaan ku sugannahay magaalada beledweyne, gaar ahaan goobtii isdaba joogga ay ka dhaceen laba maalin ka hor. Runtii qofaan imaanin loogama sheekay karo waxa meeshaan ka dhacay. Waxaa ka dhacday dhibaato aad u baaxad weyn. Waxaan leenahay intii dhimatan allah u naxariisto, intii dhaawacantayna allah caafiyo, intii hantideedu ku weysan ilaahay beddel khayr raasiyaan leenahay. Nimankan cadowga argagixisada ee arxanka daranne, runtii ummadda soomaaliyeed waxa ay la maagan yihiin ama ay ku haayeen ayay caddayn u tahay. Shacab looma turin, hanti looma turin, cid la dhaafay ma jirto. Dhulkaa lala jaray eriyadan dhan, wixii dukaan ku yiilay iyo wixii ganacsi ku yiilana waa baabi'een. Naf iyo maalba meeshaan waa lagu waayey. Waxaan leenahay dadka hantidoodu ku waayeen ilaahay wax khayr hayna siiyo, inta dhimatan allah u naxariisto, inta dhaawacantana allah caafiyo. Ummadda soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa dhibaatada meeshaan ka dhacday, cid kasta gacan ka geysan karto inay ka geysato. Dad danyara ee ganacsi yareer ku haayey ayaa naftoodina ku waayey, hantidoodina ku waayey. Cid kasta gacan ka geysan kartaa ka geysato. Sida loogu soo gurma karaa ha loogu soo gurmadaan leenahay. Runtii meesha dhibaatada ka dhacday waxaan dhihi karnaa waa dhibaato qaran, waa dhibka weyn heer state. Waxaan dhihi karnaa dhibaatada meesha taallo waa in qaran ahaan loogu soo gurmado. Cid kasta gacan ka geysan kartana ay gacan ka geysato. Waxaa baaba'ay guud ahaan adeegii iyo goobihii loogu adeegayay ummadda Hirshabeelle, xafiismankii dowladda guud ahaan way baaba'een, iyo hantidii shacabka ee eriyada ka dhoweedba way baaba'een. Cid kasta gacan ka geysan karto ha ka geysato. Waxaan rabaa Al-Shabaab way jabeen, nama niyad jibi doonaan insha allah haddii ilaahay raalli ka noqdo. Dalkana waa laga xoreynayaa. Waa tan rafashada ugu dambeysay rafto u haayaan, rafashada ugu dambeysay rafto u haayaan. Dheefka marka la biray, marka ruux baxayo, rafashada ugu dambeysay marka uu rafaayo, inta kaleentood awoodu oo maaragtay midda hore ka weyn uu la imaanaa waa nafbaxayaa. Nimankan waxay joogaan rafashada ugu dambeysay, looga heri maa insha allah haddii ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leenahay way jabeen, waana la dhammaystiray haddii ilaahay raalli ka noqdo. Cadowgan aan naxayna inta dhiman aan gacan midaysan iyo tala midaysan iyo tawfiiq aan ku dhammaystirno. Waa jabeene aan israacsiina haddii ilaahay raalli ka noqdo. Cid kastae gacan ka geysan karto dhibaatada ka dhacday beledweynena, waxaan leenahay gacan ka geyso. Anaguna waa idin soo dhaweyn doonaa insha allah haddii ilaahay raalli ka noqdo. Naftirkeennuna gacanba isma saara doona. Waxaan qaban karno waa qaban doonaa. Cid kasta waxna la qabaysana waa soo dhaweynaynaa. Ballantaynuna waa shabaaboon dadka dalka ka xurayno. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.